badan assemblolsha si gaar ah u salaama ma sha Allah een waxaan rajaynayaa inuu google xawaadlan dhigi doono een si kulankan waxa waaye kulan lagu taageerayo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Assemblolsha waa kulan lagu taageerayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Assemblolsha oo ku sundan halgan horumar midnimo walaalnimo wadajir Soomaaliya oo hagaagtay iyo waliba haatinta haraadiga qawaarita dalka looga sifeynayo una haween Soomaali hal ah cadawna haysan dunidana la heer ah isla markaana lahaa hindisaha iyo qabashada shirka nabadda iyo midnimada ee ka socda degmada Maxaaso u dhigay bulshadiisa gogosha nabadda iyo midnimada ayaa ah mid lagu mideynaya qabiilka wadajir quman oo qaran lagu kaalmayo si looga fogaado wax walba oo kor imaan kara wadajirka iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed si loo helo qaran Soomaaliyeed loogana guuleysto qawaarita curyaamisa dhowr ilaa 20 sano la soo dhaafay Soomaaliya ayaa dhalinyarada deegaanka Teedan iyo dhalinyarada degmada Maxaas ee gobolka Iran waxay kulan lagu taageeray taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku qabteen deegaanka Teedan oo ka mid ah deegaanada hoosaga degmada Maxaas ee gobolka Iran Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis iyo qaar ka mid ah dhalinyarada soo qaban qaabiyay kulankan ayaa ku bogaaday taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka doorka shirka nabadda iyo midnimada beesha iyo doorka muuqda oo ku lahaa halganka qawaarita looga saaray gobolka Iran asigoo xilliban ah koorintoosan qaban xilka taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo imi ka hayo waa kuwan ayagu arimahaas ay ka hadlayeen markaana sheegay inay garab taagan yihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Assemblolsha oo howlo shaqo jooga degmada Maxaas balligi Teedan maanta meeshan waxa isugu yimiday dhalinyarada kasoo jeedo degmada Maxaas iyo deegaanka Teedan labadaba oo anagu baan ka mid ahay kulankan waxa waaye kulan lagu taageerayo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Assemblolsha oo asagoo xildhibaan ah hore u xureeyay degmadan hadda taagannahay iyo deegaano badan oo la soo koobi karin maantana ah taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aad ogtihiin in muddo adigu ilaa 4 maalmood in shir beesha dhexdeeda ah loo joogay Maxaas shirkii oo ku soo dhamaaday guul iyo gobnimo halgankii deegaankeena oo ku soo dhamaaday guul iyo gobnimo inta noo hartay nal rabay in haddana guul iyo gobnimo lagu dhameystiro taliyaha uu soo dhabaradeeyga waxyaabo badan oo ama faamiligiisa dhexdiisa ama ma taqaana qaranka Soomaaliyeed uu shaqeyna in looga mahadceliyo shaqada uu haayo anagu ka dhalinyaro ahaan maadaama aanay dhalinyaradu matalay waxa u soo dhabaradeeyga inaa uga mahad celino wax dheer iyo wax gaaban baa ku qaadato taliska Teedan ayaan maanta taagana uliye diir inaan ahaano ujeedku yahay uliye diir inaan ahaano ujeedku yahay isha dadaw iyo allow aaf naga xijaab mudan assemblolsha si gaar ah u salaama ma sha Allah een waxaan rajaynayaa inuu google xawaadlan dhigi doono een sida uu u tarxan bixiyay beesha Cali Madaxweyne oo hoggaanka xawaadle ah een hadana waxaan ku bogaadinaa ama aan hadana u sheegaa inuu gogol xawaadle dhigo oo sidaano kaleento ay ku soo dhamaato waxaan leeyahay taliyaha gogoshaas dhigay ummadaasi ka shaqeynaya midnimadooda si mar kale cadawga aan meelaha uu ka soo dusaayo ay dadkan iskaga qabtaan si nabadaan ay u sii korto oo loogu naaloodo waxaan leenahay tali waa maasan tahay abaalkaadana runtii sidan kuma gudi karno balse waxaan ku leenahay kun jeer mahadsanid waa kaaga mahad haynaa waa kaaga abaal haynaa adigoo xildhibaan qaran ah ayaad aheeday ninkii habeen iyo maalin dhadada u jiifay halkan hadda waa tahay taliyaha nabad sugiddana waxaan ku faraxsanahay inaad mar kale isku dhabar jibinaysid in qawaarista laga sifeeyo dalka guud ahaan gaar ahaan deegaanadan gobolada dhexe aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaynaa Cabdullaahi Maxamed Cali Assemblolsha taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa siyaasi degan dabeecad wanaagsan waana safiir hore xildhibaan hore haatana ah taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed habeen iyo maalin ee heegan u ah Soomaaliya oo mid ah kana caagan ficilla argagixiso Khaled Maxamed Ismaaciil Kacse warbaahinta qaranka degmada Maxaas gobolka Hiira Khaled Maxamed Ismaaciil Kacse warbaahinta qaranka deegaanka Teedan gobolka Hiiraan.